daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba aad iigahaynood ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Star TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaaray anoo Hodan Isxaaq Jibriil. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah Baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo mar kale gudoomiye u doortay Maxamed Cismaan Jawaari. Wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland Shucay Maxamed Muuse oo ka hadlay xaaladda abaaraha iyo waliba saameynta ay doorashadu ku yeelan karto. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Guuleed ayaa dib ugu noqday magaalada Cadaado. Guddiga deegaanka Bari ee Horseed ee magaalada Burco ayaa ka hadashay xaaladda abaareed ee dalku ku jiro. Madaxweynaha xilka ka sii degaya ee dalka Mareykanka Mr. Barack Obama ayaa khudbad macasalaamiina u jeediyay taageerayaashiisa. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana u diyaar garoobo warkii oo faahfaahsan, balse marka hore qadar xayaysiisa.